musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee galmudug ayaa si toosa maanta looga dhagaystay khudbadaha musharaxnimo iyo waxa ay u qaban doonaan haddiiba madaxweyne midkood uu u noqdo galmudug, iyadoo galmudugna isha soomaalida ay ku wada jeedo islamarkaasina doorashada madaxtinimada galmudug ay dhowr mar oo hore dib u dhacday. Haddaba xilliga loo asteeyey doorashadaasi oo gabagabadii ku beegnay 30 Abriil ayaa fashilantay, waxaana guddiga doorashooyinka galmudug ay sheegeen in dib loo dhigay doorashadaasi. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in doorashada galmudug la sii ambaqaadayo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warbixintaasi isha ku hayay maalmihii ugu dambeeyey. Iyadoo 3 bishan aynu ku guda jirno ee May lagu wado inay qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug, ayaa maanta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug waxaa looga dhagaystay khudbadahooda ku aadan soo bandhigista waxqabadka ay doonayaan in ay u qabtaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka galmudug. Musharaxiinta ayaa la sheegay khudbadahooda inta badan in ay uga hadlayeen waxqabadkooda ku aadan haddii ay guuleystaan, iyadoo weli murar xooggan uu ka taagan yahay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo lagu wado 3 bisha May in ay ka qabsoonto degmada Cadaado ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka galmudug. Aniga cimri dheer ayaan soo joogay, shaqooyin badan iyo howlo badan waan soo qabtay. Xagga siyaasadda 16 sano ayaan xildhibaan soo ahaa, ganacsado iyo shaqo dowla waa soo maray. Marka ugu horeysana waxaan ku dhashay anigu gobolkan aan joognay Galguduud iyo Mudug labadaba oo isku dhegan, waaga hore Mudug bay wada ahaan jireen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan amaalkii xuduntaydu meeshay ku duugan tahay maanta inaan gudo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey gobolkan, waxaan ka qoday 28 ciid Mudug iyo Galguduud, 28 ciid ayaan ka qoday Mudug iyo Galguduud. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeenna dabiiciga ah, wax soo saarka Galmudug, si aan u gaarno isku filaansho dhaqaale muddo kooban. Qodobka koowaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la isdoorto waa amniga iyo xasiloonida. Amniga iyo xasiloonida ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan wax laga qabta la tegi karo. Aniga haddii igama joogto anigaa meel walba tegaya, anoo idin horkacaya haddii ilaahay. Dhaqaalaha galmudug soo gala ama federaalka ka yimaada ama gudaheeda ka yimaada marka aan miiska soo saaro oo aan mushaharka shaqaalaha hoose ilaa wasiir iyo xildhibaan iyo ciidamadu ay qaataan waxa soo hara ayaan u bandhigayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga. Intaan haysaay maxaa lagu daraya? Marka intaa helo wixii lagu daray miiska ayaan soo saari doonaa. Maxaa qorshaheennu yahay labada gobol, Galguduud iyo Mudug? Gobolkee baan horumarinaa? Gobolkaas muxuu yahay waxa u qorshaysan oo aan wax ka qabanaynaa? Ma waxbarashada, ma caafimaadka, ma kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la wada og yahay oo miiska saaran tahay ayaan wada qorshay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV Africa, Johor.